السلام عليكم شكرين ما انتو حيكو سابسان تهي وضي كان اياه وحو هانجري وضي بيرا قدطاء انت فارا بضان نوحلي نولا كبدي سير كبدي سير إساق وحي هايين ميد يدو نوح ديغتا إساق ونصور شقايا كبدا يارنا وحي هيد ميركي سيدا وغاتي مادو تيابو أبهيد كينان يدا ايا كرين جرتي لكن وضي كو حا ميد مروال بعاوية وو تلماما ما انتو حي كرن ايسو وحي قبن ايسو انت عاي شقينا سنة dina kala shaqeynaya tahay wax wada qabanayaan wuxuu weydiin jiray maanta waxbarashadeeda sidee ahayd waxyaabaha ka qaldan wuxuu koorin jiray waxaas iska dhaaf waxaana iska agaaji waxaana yana mar dambe kugu arkin waxay ahayd gabadhay aabaheed mid si fiican asxaabu ah oo is wada jecel gabadhuna aabaheed waa ay jecelayn iyaduna mar walba waa ay ku xirnayd wuxuu ku raaday iska daayay wuxuu ku raaday samee waa ay sameen jirtay nolosheedoo dhan waa uu ka warhayay aroortii intaynay sii tagin waxay ahayd mid guriga sii nadiifisa siduuna aabaheed markuu soo noqdayadu ayna uu adkaan markuu aabaheed soo toosana wax walba diyaara ayay siin jirtay aabaheed markay cuntada iyo quraacda siisana iyadu intii wixii weel u harsan sidoo sheekaynaysa aabaheed waxay ku oran jirtay isa sii ilaali isaguna wuxuu ku oranayay waxbarashada si fiican u tag oo waqtigaa ka habsaamin iyo inay alaabtani ka habsaamin odaygu markuu baxo waxa uu tegi jiray beer agtooda oo u dhow siduu uga soo shaqeeyo isagaana iska lahaa beerta siduna intay iskuulka gaadhaysa waxay ahayd mid sii diyaarsata casharada iyo waxyaabaha ka dhiman hadhow toolana baxda sidii iskuulka u tagto aabaheed wuxuu soo noqon jiray xilliga dambe ee maalinta siduu uu geeyay cuntada dib baynay haddana waxyaabahay samaysan iyo maalinta ay u samaysan jireen sidaas baynay noloshoodu ku socotay iyadiyo aabaheed maalin maalmaha ka mid ah ayuu aabaheed markay soo noqotay waabuu soo bixi waayey gabadhii waa ay yaabta waxays tiri aabaha maanta waa uu kuu keenuun alaabtiiyi mabuba soo bixine maxaa ku dhacay in fara badan ayuu u yeedhay markii dambe waa uu iman waayey gabadhii waa ay yaabta waxays tiri aabaha maanta qolkaba kama soo baxaye kulama shaqaynay kuma sheekaynay talow maxaa ku dhacay bal oro soo eeg waxay aragtay odaygiiyo meel fadhiya oo qolkii sariirtiisa iska dul fadhiya gabadhii waa way timiday waxayna ku tiri aaba maanta xitaa ma soo kicin waa iimaad imani maxaa kugu dhacay maxaa ku haystaa markaasuu ku yiri aaba maanta dhakhtar ayaan soo maray intuu wadniyay xanuunay waxaana laygu yiri lacag fara badan ayaad u baahantay sideed isku daweysid markaasay ku tiri aaba xanuunka madaxa iska gelin bay ku tiri hadduu madaxa kaa galo waxaad qabsan kartaa ma jirto markaasuu ku yiri sidaan rababa waa sidaa qofay la tariyo igu yidhaahdo madaxa iska gelin odaygii wuu iska iloobay maalin maalmaha ka mid ah isagoo beertiisu xun u qoday oo shaqadan ka socoto ayaa wuxuu arkay inuu daalayo isagoo shaqadii ku dhex jira niisiina uu si xun u garaacayo odaygii markii dambe waa uu adkaysan kari waayey isagoo luudayana gurigii waa uu ku soo noqday gabadhii markay aragtay aabaheedan waxbana sidin luudaya ayaa wuxuu ku yiri aabo anigu maanta shaqadii haddana waxaan ka soo noqday aniga oo xanuunsanaya wadnihiina way xanuunaya markaasay ku tiri hadaba iminka been maaha ma laga yaabaa lacagta hadaad hali weydinna inaad dhimatid sidii hooyo kale markaasuu ku yiri maya lagama yaabo dhowr cisho ayaan nasanaya markaasay ku tiri hadaa maxaa shaqadaadii kaa keenay haddaanaad xanuunsanayn ma aad soo shaqaysid odaygii markii dambe waa isxajin kari waayey waanu ooyey laakiin wuxuu ku yiri haddii aan yaro nasto waxaa laga yaabaa inaan hagaago intuu nasanayay maalmahaas oo dhan waxa uu ahaa mid in fara badan jiifa markuu soo kaco ama uu soo toosana inta fara badan kusoo toosaya isagoo qufacaya isagoo wadnaha ishaya hanuun fara badanna uu hayo gabadhu aabaha u ahaana mar walbay aragto odaygoo qufacaya oo si xun ah u xanuunsanaya waxay soo carari jirto waxay ku oran jirtay aaba maxaan ku keenaa aaba oro dhakhtar u tag waxay doontaa kugu soo qortay aniga ayaa kuu shaqaynaya isagu laakiin waxa uu ku qancin jiray maalin walba inuu caafimaadi doono hadduu dhowr cisho shaqada iyo culayska karaysto markaasay ku tiri isug waxyaabo ka biya xanuunkan kuu soo qaade waxyaabo xanuunka ka biya ayayna u doontay laakiin markii dambe waxbaba waa ay soo weyday biyo ay ka soo samaysa waxyaabo yaryar ayay u keentay ku tiri hoo cab aaba kan waxa laga yaabaa inuu ka hagaajiyey odaygiina waa uu cabay laakiin waxay iska bedelay ma uu jirin waayo qufaca ayaa ka darna waxa uu ku oran jiray adigu waxba isdaalin ee hawshaada iska qabso waan hagaagayaaye iyaduna waxay ku lahayd haddaad hagaagaysid maad meeshan ka kacdid
واي انتا صودان ايا اجيفتا مال مدن ايا اجيفتاي يدو او ييسان اوداي واي كسو بحدي وحين اسكو سو فريستاي بنانكي غورغوغا هورتيسا اي ابهيد وحاو باهيهي لعاق ادو فرابادان مركي دنبانا واي كسو كعدي مركي واد كيسان كرويدي ابهيد تبطو وقفايو وحين اسكو تمدي باريه دحديدي جبر بانا بيرتي دحديدي كسو بحدي جبر ديبا كتري محاكو دعي ودمانت كليدا هالكالة فريدا انت فراها بضالة ايد بماشان ايقومي ايمان شري قبادي وحايا كتري اباهي باسيدا او حانوسان اي لعاق انتا ليقنا والوغو قليا قبادي با كتري حدي حدي حل شروع دا اي سميسيد وحايا ابا فرا بضان و ادربتيد ادي غون كو سمين اي مركاس اي تو كتري شروع دا اي شاك انيق ايا كو سمين اي قبادي با كتري وحا جرتا قبل إيجا هيستا وحياة فرابضان وندادك وقبان جري سيدي عيادي عاون كارتا قبل ديبا اي فكرتاي إن فرابضان يدو رادي نيسا سيدي عاون لهيد مركاسة كتري أنيق عيا غار نيسا دانكو عاون ايا اي قبل ديتوس عدوغونا إنامار إرها بادي وكالي وحاكو تري بقورادي أنوغونا وان اوغال هاي اي إنامار كسو توسي إنا سوك حيسي سيدي اوتوستو قبل داسي ميه إشي جوكتو مركي دنبي وحي إمادين قولي قصرية غروين ايا اي قبادي قيسي قبادي با كتري غريغان انوان كعبسون ايا غريغان نادوغ هديا نادلهين محادينا قاسي ودا قبادي با كتري غريغيغان قباد ايا ايغو هايستا شريت ادونا وايناد ادو يلا قبادتيد وحيابها الربو مركاسي كتري واي ايه بالي نماري هنسو ايغا وحادي قربتيدي مركاسي كتري واي عاون ايسا اي نماري قبادي ناسي اير اير ايو سعوتي قبادة كالي لكن مي بقنين gurigi markii soo dhex gelisay ay ku tiri waa kan gurigeygu laakin gabadh ayaa iga xoogweyn gabadhii markii soo raadi waxay aragtay gabadhii oo dusha sare u baxday oo doonaysa inay day xadan ay ka qaadato magaalada gabadhii ayaa ku tiri naaday xanni maxaa ku geeyay wax walba marka dadka ka xadayaad rabtaa inaad day xanni xadid labadii gabdhood intay isleenayeen ay gabadhii kale ka faa'iideysatay xarigiina waa ay ka soo furfurtay iyadana dulka ayay ku tuurtay siday gabadha kale u qabato ay u xirxidho gabadhii kale boqoradiina way ka gaarsiisay markiina waa ay xirxiday gabadhiina dawadii ay aabaheed ku bogsanay ayay siisay ku tirho dawadan qaado gabadhana waad mahadsantahay sida ay la caawisay dawadii way soo qaadatay iyadoo faraxsan aabaheedna dib ay ugu soo noqoto waxay ku tiri aabo bal hoo kaniinkan eeg tiininkan ayaan ku soo qaaday waxa laga yaabaa inuu ka caafiyo odaygii mid ka mid a ayuu liqay markii baana ugu dambeysay xanuunkii aroortii dambe wuxuu soo toosay odaygiio sidii hore ka fiican waxa uuna dib u awooday inuu beertiisii iyo noloshiisii hore ku noqdo gabadhiisana siduu markiiba u koolkoolin jiray inay dib ugu soo noqoto sheekadeeni maantuna intaas ayay ku dhammaatay aad baad u mahadsantihiin.